dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Siilan iyo degreete madaxweyne ka soo saaray saxiir bararka ka jira Soomaaliland iyo kor u kaca miciishada ku yimi isku beddelka lacagaha qalaad iyo dollarka iyo lacagta shilin Soomaalilandka ah oo salka ku hayay saxiir bararkaasi iyadoo degreetadaasi madaxweyne Siilan iyo shacabka reer Soomaaliland si ballaadhan ay u soo dhaweeyeen ayaan degreetadaasi madaxweynuhu ilaa iminka aanay ka dhaqan gelin magaalada Xeebeedda Berbera ganacsatada degreetadaasi madaxweyne Siilan iyo ka dhaga adeegtay ayaa ah sariflayaasha magaalada Berbera oo bilaabay in ay dadka ula taga lacagta shilin Soomaalilandka ah aanay ka qabanin iyagoo ku oranaya ma hayno lacag dollar ah halka geesta kale ay sameynayaan khiyaamataasi ka duwan oo qofka ula taga $100 ay ugu sarifayaan $700 oo kun oo ah lacagta shilin Soomaaliland qofka ka dalbada lacag dollar ah oo qaata lacag shilin Soomaalilandna ay ku oranayaan ma hayno lacag dollar ah iyagoo istiisiinaya xadidaadii uu sameeyay madaxweyne Siilanyo waxaa kaloo intaasi dheer in ganacsatada waaweyn alaabta jimlada ku iibisa inaanay lacagta shilin Soomaaliland waxba ku iibinayn ee ganacsatada ay ka dalbanayaan inay soo qaataan lacag dollar ah halka ganacsatada tafaariiqda wax ku iibisaana lacagta shilin Soomaaliland ay wax ku iibinayaan anagoo ah ganacsatada ee ku nool magaalada Berbera gaar ahaan waxaan gudoomiyaha nafaqo ahna xubin ka mid ah hoteelada halkan waxaan ku sheegaynaa dawladda jimlada Soomaaliland wax dollar jabay inaanu jirin doorarkii waabaa lagu sii diray dadkii markaanu kaashkii qabanay cid doolarkii naga noo sarifta ma hayno boqolkii doolar markaanu siinana $700 baa naga siisanaya sariflii markaan u geynana wax odhaya doolar ma hayo marka aanu hudheelada raashinkii iibinay dadkii lacagtii ka aruurinana ee aanu sii raashin soo iibsana bakhaarkii wuxuu yidhi kaashkii cid iga qabo weydii doolarkii cid doolar iibinaysaana maba jirto sariflayaashiina doolarka way xidheen waxaa laala wixii talaabadii ay dawladdu ku dhawaaqday waxaa laala wax ka qabsoomay oo arintaa ka qabsoomay ma jirto maamirta ay dawladdu ku dhawaaqday hortaanu wadaan ganacsatada nahay waa nuu ogaansamid in laakiin wixii loogu ogaansamay way kala dhiman yihiin wixii laga cabanayna wuxuu ahaay un qiimaha dollarka qiimihii dollarka waxa laalay wax iska bedelay ilaa xilligaa lama hayo meel lagu iibinayana ma jirto marka waxaan leenahay dawladdaan u sheegaynaa aan leenahay dawladdaan u soo jeedinaynaa mar labaad baanki dawladda Soomaaliland sarifka isoo bixiyo ganacsatada isoo xiriir ay yeeshaan si loo helo dollarka oo ganacsatadu ay kaashka u soo xareyso baankuna uu dollarka u iibiyo laakiin ciddii dollarka haysay way qarsatay dollarkii haddaanu lahay ganacsatada suuqa magaalada Berbera amarkii ay dawladdu soo saartay anagu waan u hoggaansanay waanaanu fulinay laakiin markaanu fulinay kaashkaanu $700 dadka kaga iibino xaggaanu geynaa xaggaanu kaga bedelnaa $700 ma ku soo dehelaynaa waa maya markaanu kaashkii sariflayaasha u geynaa waxayna leeyihiin ma hayno markaanu dadkii islaa wax kaga iibiyo $700 wax ka saraysana dadkii ma aqbalayaan oo waxay leeyihiin sawtii dawladdu qiimo goysay hadday dawladdu qiimo goysay qiimihii mee xaguu maray taasina waa ta mise awooddeedu waa intanoo dee amarka ay bixisa la fulin waayey awooddeedu ma dhaafayso amarkii loomana hoggaansamin halkii kamu dhaqaaqin anigu waxaan ka mid ahay dadka shicibka ah ee magaalada Berbera waan ku ayidsanay dowladda amarada ay soo saartay inay wax ka qabato sarifka dollarka bakhaaradii baamishtar ka hadla maya amishtarkuna waxa ay ka hadlayaan imika dawa wax wali taagan oo haysta runtii inaad amaamirtii dowladda ay sameysay fartay in sixirka dollarka hoos loo dhigo $700 laga dhigo aad baan ugu mahadnaqay kumaasay laakiin halkii la rabay in laga abaaro wali ma hayno sixirkiina sidii ayuu u taqlan yahay waxay noqday cotobrans mu noqday dollarkii wax jabayna ma jiraan wixii wax noqday in la toogeysto oo si hoosaan wax loo kala iibsado waxaanu leenahay dawladdu halkay ka qoonsatay waxa weeye waa in raidka meel cid jarta la helo oo ah baanka waa inuu la helo baanka sarifka aan ugu haagno oo uu noqdo mid aan ka shidaal qaadano sidii aan looga shidaal qaadanayay dahab shiil iyo oomaar looga shidaal qaadanayay waxaanu waxa weeye ma nihin af mareykan ma nihin waxaanu nahay Soomaaliland Soomaali ma ku yimina waxaanu waxa laga iibiyaa dollar waxa laga iibiyaa dollarkan laga iibiyaa waxaan u baahanahay markaan uu kaashiga wax kaga iibino inuu dollar helo qolooyinkii dollarka aan ku qaadanayno waxaan oranayaa ma hayno saynaba kolonaya dollarkii uu sarifanayaa uu hayaa waxaan leenahay marka arrinka dawladdu hoos ugu daadagto halka sirta qoontay in ha gaadho baanka waxaan leenahay baanka sayxka raidka ha jiro
كيس دكال واحد شرا شردو عيديو غان عصا تالا يار ياري ألابتا تفاريق دكو إيبيسا وغاس عدو قده هم بغالة ده بربرا وايكاكا تشانا يان إنا أي ديبو حران مهردو هودا إلا انت حالوارا أما ديكريتا ده مدحوين وكاد نقنقليسو مغالة ده بربرا مبارك نيريك ستار تيفي بربرا.